xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi bidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco ayaa guul u soo hoyatay shacabka reer somaliland ku tilmaamay safarkii madaxweynaha somaliland ku tegay dalka guine xildhibaanka warbaahinta kula hadlay hotel balaasa waxa uu sidoo kale bogaadiyey jawaabta ay dowladda guine ka bixisay xidhiirka ay sheegtay dowladda soomaaliya inay u jartay dowladda guine markaa safarka madaxweynaha safar guuleh safar runtii guul u soo hoyay somaliland waxaan u arkaa safarkaas madaxweynuhu ku tegay dalka guine safar soo dhaweeyay ictiraafkii somaliland safar ay soo eegeen indhaha caalamku kuwa aynu la saaxiibnay iyo kuwa cadowgeenaaba madaxweynahana waan ku hambalinaya waana ku bogaadinaya safarka uu ku tegay halka wasiirka arrimaha dibadda dalka guine oo jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yaray ee dowladda xamar oo uu yihi somaliland waa dal jira waa dal wax loo diiday ma jiraan inaan la samayno xidhiir dhow sida dalal kaleba xamarna wuxuu yihi xidhiirna lama sabaarno kuma lahay runtii wax lagu qoslo marka horta waa ku bogaadiyeenna dowladda guine iyo wasiirkeeda arrimaha dibaddaba mowqifkooda hadallada farmaajo iyo dowladda xamar iyo maamulka xamar kasoo yeelaya runtii wixii ay nagu sameeyeen marka waxaan u arkaa hadallo ay qaldan waxaan u arkaa cadaawad ay noo muujiyeen somaliland iyo shacabkeedaba cadaawad ay u muujiyeen waxaan u aragnaa inay ka xun yihiin horumarkayga iyo dowladnimadeeda iyo safarkayga madaxweynuhu ku tegay dalgini ayay ka xun yihiin runtii waxay naa soo xusuusiyeen cadaawad hore oo ay noo qabeen waxaan leeyahay dowladda xamar farmaajo madaxweynaha kayi waxaa nagaga kin maqan hanti badan idinkalamanaan xisaabtamin waxaa idinku maqan malaayiin dad oo ku layseen dalkan somaliland oo xasuuqdeen waxaa nagaga kii maqan inaad dalka baabiiseen oo dhulka la sinteen waxaasoo dhan baa idinku maqan imaanaan ilaawin haddana waana daba taagantiino cadaawaddii baa weli wadaan intaa wixii ka dambaysa inaanu jawaab ka bixin doono cadaawaddiina annagu mar walba waxaanu garab taagan doonna shacabka reer somaliland madaxweynaha iyaganu garab taagan somaliland xildhibaanku hadalkiisa sii wataa waxa uu shacabka reer somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta qarannimada jamhuuriyadda somaliland waqtigii annagu aanu ahayn mucaaradka kulmiye haddaan nahay markii tee qadiyadda somaliland cidna kaga horreysa ma jirin annagu dalka doonayna inaan hogaankiisa qabanno oo mucaarada oo kulmiye annagu ah ayaanu waxaanu marka laga qadiyadda somaliland annaga kaga horreynay xusbiyadii markaa muxaafadka ahaa taageerayaashooda sida udubiyo u cidiyaanaga kaga horreynay berigan waxaan runtii usoo jeedin lahaa xusbiyada mucaaradka wadani iyo u cid waxaan usoo jeedin lahaa markay noqoto somaliland qadiyadeeda iyo difaaceeda in meel loogu soo jeesto markuu madaxweynuhu madaxweynaha iyo dowladiisu ay tallaabo fiican qaadanna ha lagu taageero baan leeyahay hala taageero cadowga somaliland meel loogu soo jeesto jaamac Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco.